2019 شرعي سجل حالي ملبا لقى بدري لكن إنك شرعي السعودية رداء كل محاملة برلمان كشرعي محقية مجوريتي ليدا شرعي كريم وأنت كريم ولا شرعي على قبل بدلا محيط أي منستعين ونسوق ونجلس كل وقت على كلام أنك أوك دبك ناعس في الجاريشا كاونتي يا شرعي دبك ناعس ماركا إم بي إذا وين إسكا شبان وشغلة إذا وحكي قطان سنسد هذا محيط هاي tuulooyinka magaalooyinka Garissa County ama meelaha la deggo dadka markay badiyaha ka soo gooyaan maxaa laga rajaynayaa haday magaalada aan leey degan inay degan meelaha la degan yahay already dadka muxuu noqday waxaan rabaa inaan ka soo tago badiyaha oo tuulo aan dego anoo tawo qof aan qabsanayna oo reer fulane maxaa rabnaa inaan tuulo anaga aan leen caasamaysana dibkay keenaysa maxay tahay in biyo aad u baahantay isbitaal aad u baahantay aad iskuul u baahantay tuulooyinka dhisnaayeen oo la deganay oo haysteen services-ka ayga ah ma la degdegay marka maanta ka bilaabato horta hadda ka hor maxaan sameeyay in aan anaga mapping ku sameeyay tuulooyinka jiraan Garissa County oo dhan maxaan u hadlayaa sidii wasiirka urban development waxaan sameeynaa maleya maxaanan ogolaanaynin inay dad iska soo toosaan ay is qabsadaan magac ay isku yeeraan ay tuulo dawladda wixii ay ansixinayn ay sameystaan ma ogolaanayn maanta ka hadal maxay la dawladda eedo ku mashquulsan meelahay dhisnaayeen inay gaarsiin karin biyo iyo caafimaad iyo iskuul in kuwa cusub la sii hagaajiyo la dhaho meel fulan haddana ma haysato ABC macnaha wax lagu dhaqmi karo in the 21st century ma aha reer Garissa marka maanta ka bilaabato maxaan ilaaminayaa tuulo cusub dawladda Garissa County oo aan ansixinin lama sameynayo very important tan afraad ma haytahay education ka maxaa u maleeyaa mashruuca ay suugo shaqo badan buu ka qabtay in iskoolada uu kor soo qaado wuxuu sameyn jiray maxkamad inuu classroom iska dhiso in uu dhiso teacher quarters administration block marka waa infrastructure focus yeyay hadh waqtiga ayay waa loo baahnaay laakin maadaama dhismooyinkii oo dhan buu aan helay waqtiga ayay hadda mashruuca Cabdi Kariim sida hadda aan bilaawday maxaa loo baahnaa inaan hadda aan ku mashquulno focus on quality of education improving quality by providing teaching learning material by providing other amenities to students so that quality students kor loo soo qaado inaan leenahay 20 iskuul oo kun cunu kasoo baxayaan b plus iyo d minus la haystaan wax baydo keenaysa marka inaan ku mashquulno carruurta say ku ilaahay c plus iyo ka kor yaalada hadda inaan shaqo ka dhigan finally moshimo maxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta biyaha meesha ka socota maadaama aan joogno jaarajila oo ay dawladda inay dhahday national government maxaan xireynaa xereyaha qaxootiga annaga muddo 25 sano ah yaan qaxootiga meesha ku haynaa dadan ay refer deebkana ay soo gaareen hadda dad gaariga aan iska qaato wadar kirta marka dawladda intay iska soo toosto inay dhahdo xerooyinkii waan xireynaa ayagoo dadweynihii deebka gaareen 25 sano aan waxba weydiinin runtii waa dulal mana ogolaanayna marka maxaa leedahay and this I think will go to you and challenge the government of South Africa that in the absence of prompt just reparation we will not accept the closure of camps because we have been affected over the years by the presence of refugees and the various settlements created to host refugees in South Africa and therefore we ask the government